كل ورقة سكسرة هذا حقا عالم كسوقت بنا تعال كستا وبحين العالم كوا وين إمان تلدي سوقت بدونا وحكم من غن دونا كعامل لترجع إسكعاب إنت فلسطين إنت إمان تبربري إنك بدن لباتن بابور أو دجال أو إسرائيل إيلا دهي كها روتين تدل كي يمن إيه كل واقع بلوغا إيه وجه كافراد إيه دجال كي كدن كإسرائيل أو سوى دشير أي فلنيا أورك حسب الله يسدو كل إسبايس كعراق يجو كشري مريكو قدم بي إسرائيل إيه كن يفسن يسمى ركيب تيدا إيه مرتين يانك سوى سدو كل شعيعي هول كلا دوقو عن سنة أي فلين وربعيد إسرائيل إيه تير أفر لباتن جود أو كترسن حماس متقادن المبربرين يوكو دبيتي كولي دقالك إسرائيل أو كبربري دقالك إيه قزة إيه معلومات كلا وديار قرابة قميسي كعايز كعبنت فلسطينين تا إيه كودا واقعين بيكسدين كودوا لباتن بابور أو بلتر أو إسرائيل هذا يتقيمة إيه كوغادين سلقة تاليسك إيه عيد مدى إسرائيل إيه لكو ديلين أسكر وارق قادماء وإيه دياريان عيد مدى إسرائيل إيه جبلية يسدو كلا رفح إيه دو عيد مدى قميسي كأي كودا واقعين غاسارة هرل أكسو قاري دقالك إيه قزة يسدو كلا رفح وراكو قد بي إيه دقالك لوك عيد مدى إيه قطوين كسك عبنت فلسطينين تا إيه دقاق حماس إيه في دمد عاو كودا واقعي إن ورحو قني أي كبر بريان إنجنيريكا إيه عيد مدى إسرائيل إس المركزن أي كو قرحيان والحاق قرحا يدو دمشي إيه داوع بدن أي كسو قادة عيد مدى إسرائيل وراك دعي بريق مقلد رفع وقتالا كفرت مريك غزة كورو رأو مانتا قوتد الغسام إيه كودا واقعي هاو الكلو عروس وكا دعي بريق رفع وعنا كمي دها عاكولا لباكس داي تانجياد إسرائيل إيه مركاف يسودو قلعك في يد ملتريكا يين تراكمي دا عيد مدى إسرائيل توكو شتوس إيه كود ديلين إيه كو أدك سدي كحايس كعابين تقريا قول مركا لقو درو إن سيدو كلا أي دقيان تاليسكا إيه عيد مدى إسرائيل إيه أغاركا كريم شلون للعقل هجبلية كحايس كعابين تا فلسطينين تا إيه ورحو قنو كو قادة عيد مدى إسرائيل إيه قداء وقلي تودبات كور كو تدا القسام إيه حقيقي إن تقال لدى مانتا إيه دقال ينو دو أسر دا قشي إني قرحيان إن كبادن كوبية تمن تانجي ونو عاد دقالك إسرائيل إيه مركافة يليح عقف عقف سيدو كلا بحكو دواقين هم لقل سوو دشير افليين قوتوينك القدس اي قرب كملتري كوحد اسلامي جاد كاسو لقو بيك سدي عيد مقارا او اسرائيل كاترسن او كسوكنا جبليا تاسو كيني قسارة تل ايو داوع او سوو قاري عيد مدى اسرائيل وحي سيدو كلا ديقل هنا دا اسكعبين تا اي شاكين انتقل هنا دا دوار رأي كو قادين جيدا دنبي لباح رموت او تل اسكو اكلا يهي بارك جبليا اهجاس ديقل هنا دا اسكعبين تو احي بربريين تانجي عيد مدى إسرائيل إيه ليين يوغا أديك سيدي مدافع عيد اليسين بغليشن يوغا داب عيس ورد موجين يا عقف يد ملتريك إسرائيل أو ورق راح يأيكو بيك سدين لنكو دا عيد مدى إسرائيل إيه شاقي إن عيد مدى دا إيه قيب تسكاشن إيه سديداد أو ديقال كوودا جبلية قسارة حوقن أسوه قاري وربعين تا إيه شاقي إن سدح دي يرداد أكو قمان تكو كعاء إليين عيد مدى إسرائيل إيه كودغين كبالا دا لحيا إسرائيل إيه سيدو كالي جبلية سيود داد غريان tirada ciidamada Israa'iil ee dhaawacyada ay sidoo kale dhimashada ay kasoo gaareen 24 saac la soo dhaafay aradana waxay dhimay iyadoo ciidamada Israa'iil ay sheegeen in 12 ka mid ah askartooda ay ku dhaawacmeen dagaalada Qaas 24 saac la soo dhaafay halka hal askari uu ka dhintay waara qaraha oo ka dhacay gudaha Mareykanka Qaasa ciidanka Israa'iil ay subaxnimada shalay waxay ku dhawaaqeen in sheekada mid ah askartooda lagu dilay Jabaliya halka 16 kalena lagu dhaawacay waxayna sheegeen in kuwa dhintay ay sidoo kale kuwa dhaawacmay tiro badan oo ka mid ah sidoo kale qasaare ay kasoo gaareen weerarada saaxiibtinimada ee adeegsadeen ciidamada Israa'iil oo ay la jeedaan in duqimaa Israa'iil ay ku qaldameen ciidamadooda abiyaga ciidamada Israa'iil iyo fiidmada caa wuxuu ku dhawaaqay in ciidamadooda kamaan doosta ay ku biiraan dagaalka ee bariga Rafah halka wasiirka difaaca imaamka gumeysa UF kalan uu sheegay gorsi horeysay oo maanta in ciidamo dheer ah loo diri doono howlgallada dhulka ee Rafah wargeyska maraafi ee Israa'iil ayaa sheegay in ciidamada Israa'iil ay soo diyaarinayaan inay si qoto dheereeyaan oo ay ballaadhiyaan weerarada militariga ay ku hayaan Rafah soo waraaciyay in guutada 89aad ee kamaan doosta ay gudaha u galeen aagga ee bariga magaalada Rafah ra'iisul wasaaraha ee gumeysiga ee bayaan soo saaray wuxuu ku sheegay in howlgalka Rafah uu socon doono toddobaadyo isla markaasna uu noqon doono mid heerar kala duwan leh hoggaamiyaha sare ee kooxaha xuduudinta dalka Yemen Cabdimaalik Xuuti ayaa xaqiijiyay maanta oo Khamiis ahayd in howlgalada ciidamada qalabka sida ee dalka Yemen ay uga soo horjeedeen gumeysiga ee ka dhanka xasuuqa falastiiniinta weerarada ay ku qaadeen dhulka la haysto ee falastiiniinta ay gaadheen 40 weerar halka sidoo kale howlgalladooda maraakiibta ee badda cas ay gaadheen in ka badan 100 howlgal dhinaca badda cas iyo gacanka cadmeed
hawlgalka lagu qaaday maraakiibta Mareykanka ayaa gaaray in ka badan 100 weerar oo loo adeegsaday gantaalo iyo diyaaradaha daroonka ah. Khudbad ku saabsan xaaladda ugu dambeeyay ee gobolka oo jeediyay Cabdimalik Xuuti wuxuu ka dhawaaqay wajiga afraad ee hawlgalladooda ciidamada ee dalka Yemen ee Xuutiinta. Hawlgallada Xuutiinta sidoo sheegay Cabdimalik Xuuti kuma koobna oo kaliya badcaas badaynta India iyo sidoo kale Baabulmanda, laakiin waxay ku ballaadhiyeen badda Mediterranean-ka si ay uga hortagaan gelitaanka dekedaha Israa'il oo ay ku jiraan ka hortagga dhammaan badeecadaha maraakiibta ee ku sii jeeda dhulka la haysta ee Falastiiniinta. Isagoo raaciyay in wejiga afraad ee howlgalkooda ay bilaabeen ciidamada qalabka sida ee dalka Yemen toddobaadkani badda Mediterranean-ka, waxayna fuliyeen in ka badan 3 howlgal oo military. Balse Xuuti ayaa xaqiijiyay in iska caabinta dalka Ciraaq qayb ay ka qaadanayaan wejiga afraad ee weerarada ka dhiga maraakiibta ee Israa'il iyo kuwa xidhiirka la leh iyo Shiina iyo Ruushka iyo dalal kala duwan ay fahmeen cabirka looga hortagayo isu socodka dekedaha la haysto ee Falastiiniinta. Wuxuu sheegay inay fashilmi doonaan dhammaan howlgallada militariga Mareykanka iyo sidoo kale Ingiriiska ay ka wadaan dalka Yemen, lagana gudbi doono. Isagoo raaciyay in ciidamada Yemen ay doonayaan inay xoojiyaan cabiradooda ku aadan maraakiibta ee ku wajahan Mediterranean-ka muddo aad u dheer. Maraakiibta ganacsiga Israa'il ayaa si weyn ugu xidhan badda Mediterranean-ka. Afhayeenka ciidamada qalabka sida ee dalka Yemen sareeyo guddooyo xiisare ayaa ku dhawaaqay bilowgii bisha May bilowga fulinta ee wejiga afraad ee dagaalka, isagoo ka jawaabayay gardarrada joogtada ee Israa'il ee ku hayso mareyka Gaza. Wuxuuna ku macneeyay marxaladan inay ka mid tahay in la beegsado dhammaan maraakiibta ku xadgudba xayiraadda socdaalka ee ay soo rogeen Xuutiinta Yemen, kuwa ku socda dekedaha la haysta ee Falastiiniinta ee ka imanaya Mediterranean-ka. Meel kasta oo ay gaadhaan ciidamada qalabka sida ee dalka Yemen wuxuu sheegay inay weerari doonaan. Sidoo kale Mr. Xuuti wuxuu sheegay in Maraykanku uu door xasaasi ah ku lahaa gardarrada ee Mareykanka Gaza, iyagoo soo diray babooyin oo doonayay in lagu bartilmaameedsado magaalooyinka iyo dadka rayidka ah. Wuxuu sidoo kale sheegay in Maraykanku uu diyaariyo qorshaha weerarka Israa'il ee ku qaaday isku iska Rafah si looga hortago gaaritaanka gargaarkii Gaza, taas oo sii xoojisay gadoominta iyo gaajada dadka Falastiiniinta. Isagoo sii hadlaya wuxuu sheegay in Maraykanka, Israa'il iyo inta la socota ay isku dayayaan in carabta ay u sheegaan in arrinta Falastiin ay tahay arrin Iiraana oo aysan ahayn arrintooda, balse wuxuu sheegay in arrinta Falastiin ay tahay doorka ugu horreeya ee carabta iyo in doorka ee Islaamiga Iiraan ay ka ciyaarayso uu yahay door taageera ah. Cabdimalik Xuuti wuxuu sidoo kale sheegay in Maraykanku markasta ay raadinayeen ka saraynta Israa'il ee dhammaan wadamada gobolka ay ku jiraan kuwa carabta. Dhanka dhaqdhaqaaqa ardayda ee jaamacadaha Mareykanka, Cabdimalik Xuuti ayaa sheegay in Maraykanku ay weli sii wadaan caburinta, isagoo rajaynaya in ardaydu ay sii wadi doonaan dhaqdhaqaaqooda oo xoriyadoonka ah iyadoo ay sii socoto gardarrada Israa'il ee Gaza. Wuxuu sidoo kale hogaamiyaha sare ee kooxda Nasrallah ka hadlay Barakaca ee soo noqnoqday ee kumanaan qoys oo Falastiina, wuxuu sheegay in sii socoshada duulaanka ka dhanka Rafax ay sii labajbaari doonto khasaaraha ee Israa'il, islamarkaasna gacan ay ka geysan doonto kororka ee safka taageerada Lubnaan, Yemen iyo sidoo kale Ciraaq ee ku taageerayaan Falastiiniinta. Cabdimalik Xuuti wuxuu sidoo kale sheegay in xasuuqa Israa'il ay ka geysatay Mareykanka Gaza uu yahay kii ugu weynaa ee sifeynta qowmiyadeed qarniga 20-aad, kaasoo ceeb ku ah Mareykanka iyo sidoo kale Ingiriiska. Ugu dambeynta, Cabdimalik Xuuti wuxuu intaas ku daray in goobta maanta ee Gaza ay tahay mid sii socota dagaalka iska caabinta ee Falastiiniinta si looga hortago inay dhacdo Nakba 2-aad, isagoo carabku adkeeyay in adkeysiga ee mujaahidiinta ay tahay mid ka weyn marxalad kasta oo soo martay taariikhda shacabka Falastiiniinta. Marka la arko howlgallada ee kooxaha iska caabinta ee Gaza sidoo sheegay Cabdimalik Xuuti, waxaa ku muuqanaysa in degelyahanada iska caabinta ay leeyihiin niyad sare oo ay ka helayaan khibrad dheeri ah dagaalka socda in ka badan 7 bilood. Dhinaca kale, iyada oo ka hadlayay awood ee kooxaha iska caabinta Falastiiniinta ee aan weli la burburin, xubin ka tirsan baarlamaanka Israa'il ee Knesset Amit Eliyev ayaa u sheegay kanaalka Israa'il ee 14 dhammaan 24 guuto oo ka tirsan Xamaas weli way jiraan, way neefsanayaan, midkoodna lama baabi'in. Xubinta ka tirsan Knesset ee Israa'il ayaa raaciyay in awoodda kooxaha iska caabinta Falastiiniinta ee Jihaad Islaamig ay weli tahay mid weyn. Been bay noo sheegeen in meesha laga saaray iyo raaciyay. Dhankiisa, wargeyska Israa'il ayaa dhowr arrimood ayaa soo xigtay wasiirka dhaqaalaha Israa'il, isagoo sheegay in ra'iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu iyo wasiirka difaaca Israa'il Yoav Gallant
إسرائيل غارسيان هير أن هوري لو أراغ إنع أمنiga سيغو رعي نتياهو إيه قلن وحينا سيين تدوا بلود ميسن غاري نتيجوين هوران دي خميستي وربهين دي إسرائيل إيه فالاك بحيساي هذا لدو سيركا إيه أمنiga حكمة نتياهو إيه أفقلن إيه كسابسنا ماريك غزة سيغو حسيني موچينيان خالد سيقون يرا وغسي دارايا هو جمينتا سياسة إيه أمنiga بلاي لسو رافاي kala wuxuu sheegay shalay inuu ka soo horjeedo xuquuqda militaryga Israa'il ee Mareykanka Gaza sababtoo ah waxay noqon doontaa dhig iyo qarash badan waxayna ku socon doontaa sanado badan Israa'il qaybtan warbixinada kooban oo naga inta intan hoggaanka leedii soo gudbi doono noola kulantay.